سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودايال كسو دوادا برنامج كني عيارها او انكو قادر ديجي دونو خدباء دوحي سبادان سيدا لابا سبب او معلم يورغان كولوب وقود دورتي تكومي انو يحي صحيح يسكوبات اسوق جنواري كريستيانو رونالدو oo haatan basi doortay kooxda uu doonayo inuu kaga hortago finaalka Champions League Crystal Palace oo u sheegtay Chelsea qiimaha ay ku iibin karto laacibka ay sida weyn u raacdaynayso ee Wilfried Zaha hanjabada Zidane ee Liverpool kooxda isku aadka wareega 16 ee tartanka Champions League ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa Manchester United oo imtixaan adag ay hordhigtay kooxda Atletico Madrid si ay u hesho Zoe Language iyo tababare Carlo Ancelotti oo kala doortay kooxda uu doonayo inuu hogaanka u noqdo Everton iyo Arsenal oo aad u baadi goobaya qodobada iyo kuwa kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeena inta uu hawada ka baxayo ugu horeyn laagsar muuqaalkan subscribe dhaho channelkeena adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeena mahadsanid halkani waa Tulito Channel kooxda Liverpool ayaa dhankeedana u dhaqaaqi doonta saxiixa xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Salzburg ee Takumi Manimano marka la gaaro suuqa January xidigani weerarka ugu ciyaara kooxda RB Leipzig ayaana qabtay indhaha macallim Jurgen Klopp labadii kulan oo ay ka hortageen tartanka Champions League waxaana lagu heli karaa beecad u jaban oo noqonaya 7.75 milyan oo euro oo noqonaysa qiimaha lagu burburi karo heshiiska laacibkani kooxda uu watana macallim Jurgen Klopp ma doonayaan in lacaga badan ay geliyaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka gadal markii ay wax waliba u baabi'iyeen goolhaye Alisson iyo sidoo kale Virgil van Dijk oo maxaa yeelay tababare Jurgen Klopp ayaa waqtigaasi u baahnaa inuu helo difaac heer caalami ah sidoo kale goolhaye la isku haleyn karo haatan kooxda waxay u baahan tahay in qiimo jaban suuqa January ay galiso Jurgen Klopp ayaana durba ishaartay sida ay sheegayso wargeyska Daily Express laacibka lagu magacaabo Takumi isla wargeyskaasi ayaana waxa uu tilmaamayaa in laba sabab darteed uu ku doonayo tababare Jurgen Klopp in ciyaaryahankani uu ku keeno ciidii Anfield Road dooqa koobaad ayaana noqonaya in Takumi uu noqon karo laacib wax badan ku soo kordhi kara kooxda ku ciyaarta ciidii Anfield marka la gaaro qaybta labaad ee xilli ciyaareedka soo aadan dooqa labaadna waxa uu noqonayaa in kooxda uu ka caawin doono inay kor u qaado taageerayaasha ay ku haysato marka la eego bariga dhexe labada sabab darteed ayuuna bartilmaameed ugu dhigtay macallim Jurgen Klopp sidii gacanta ugu soo dhigi lahaa Takumi oo noqday laacib u soo kacay kooxda Salzburg isla markaana lagu heli karo beecad u jaban xidiga kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa magacaabay halka koox uu jeclaan lahaa inuu kaga hortago finaalka Champions League ka gadal markii kooxda Juventus ay soo higsatay wareega 16 Juventus ayaana guul cajaa'ib leh ka gaadhay wareega gruubyada ee tartanka Champions League xilli ciyaareedkan kadib markii ay garaaceen kooxda Lokomotiv Moscow iyadoo waliba Ronaldo uu dhaliyay gool kamida labadii gool ee guusha ay ku gaadhay kooxda Pianganeri kadib markii ay soo dhamaatayna wareega gruubyada ee tartanka Champions League Ronaldo ayaa la hordhigay su'aal adag oo noqonaysa kooxdii uu jeclaan lahaa in uu ka hortago finaalka tartanka Champions League inkasto Real Madrid ay isaga hor iman karaan xitaa wareega 16 ka gadal markii ay ku soo baxday kaalinta labaad Ronaldo waxa uu ku jawaabay Real Madrid waa koox cajiib ah haddii aad i weydiiso kooxda aan jeclaan lahaana inaan isaga hor imanno finaalka iyada ayay noqonaysaa ayuu tilmaamay oo Ronaldo waxa uu doonayaa in kooxdiisii hore ay isku qabtaan finaalka Champions League waxaana uu
ku tilmaamay inay tahay koox wax weliba laga filan karo. maalmahan suuqyada kala iibsiga ee ciyaartooyda waxaa si weyn u haysata kooxda Chelsea tan iyo markii laga qaaday xayiraadii ka saarnayd xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxaana si aada ay ugu ooman tahay sidii ay ku heli lahayd laacibka garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Crystal Palace oo ay doonayeen tan iyo suuqii hore inkastoo xayiraad ay ka saarnayd. kooxda Crystal Palace ayaana haatan waxay si cad ay u sheegtay qiimaha ay ku iloobi karto laacibkani reer Ivory Coast ee Wilfried Zaha haddii ay doonayso kooxda ka dhisan galbeedka London, waxaana ay u sheegtay inay u baahan tahay adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo euro oo u dhiganta $106 milyan oo dollar. kooxda Crystal Palace ayaa ka warqabta xiisaha dhowrka ah oo ay u qabto kooxda ku ciyaarta maryaha balowga ah Wilfried Zaha oo ay u arkaan inuu yahay laacib wax badan ku soo kordhi kara kadib suuqa January. macalimka kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa isagana dhinac kasteetaba wuxuu cadeeyay inuu wax walwal ah ka qabin kooxda uu ku aadi doono wareegga 16 ee tartanka Champions League. kooxda Real Madrid ayaana 3 dhibcood ka soo qaadatay naadiga Club Braga, waxaana ay kaga soo adkaadeen guul 3 gool iyo gool ah. Los Blancos ayaana goolasha waxay ugu mahad celisay xidigaha kale ah Rodrigo Vinicius Jr iyo sidoo kale Luka Modric. isku aadka wareegga 16 ee tartanka Champions League ayaana la samayn doonaa 16 bisha December oo ku beegan isniinta soo aadan, waxaana lagu qaban doonaa xarunta xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ee ku taala magaalada Lyon ee wadanka Switzerland. macalimka kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane oo la hordhigayna in wareegga 16 ee tartanka Champions League uu ku beegmo kooxda Liverpool waxa dhici doona waxa uu ku jawaabay, haddii aan la ciyaarno xitaa Liverpool waxaan ka ciribtiri doonaa tartanka, waxbana kama qaban karno isku aadka tartanka. si kastaba kooxda Real Madrid ayaa ku dhamaysatay groupka E kaalinta labaad ka gadaal markii ay booska koobaad ku soo baxday kooxda PSG, taasi oo ka dhigan inay ku aadi karto mid ka mid ah kooxaha ku soo baxay kaalinta koobaad sida Bayern Munich, Manchester City, Juventus, Liverpool, Barcelona iyo RB Leipzig. waxaana la ogaan doonaa marka la sameeyo isku aadka wareegga 16 ee tartanka Champions League. kooxda Manchester United dankeedana waxay raacda ugu jirtaa waqti xaadirka kan sidii ay ku heli lahayd saxiixa laacibka kooxda Atletico Madrid ee Saul Niguez. Manchester United ayaana Atletico Madrid waxay hordhigtay ibtixaan adag oo noqonaya inay bixiso wax ka badan 100 milyan si ay xidigani u ilowdo kooxda ka dhisan caasimadda Madrid. United ayaana waxay waajib ku noqon doontaa inay bixiso adduun lacageed gaaraya 128 milyan oo gani si ay u hesho Saul Niguez. Jariirada Mundo Deportivo ayaana warinaysa in Atletico Madrid ay ka dalban doonto Manchester United adduun lacageed gaaraya 128 milyan oo gani oo u dhiganta 169 milyan oo dollar si ay u hesho Saul Niguez oo muddooyinkii ugu dambeeyayba diiradda u saarnaa. kooxda laguna neesooshiyadinta cascas ayaana lacag badan ka soo xarayn doonta haddii ay iska iibiso Paul Pogba oo si weyn loola xiriirinayo inuu aadi karo xagga iyo kooxda Real Madrid. qiimahaasina waxay ku soo iibsan kartaa laacibka kooxda Atletico Madrid ee Saul Niguez oo loo arko inuu yahay mid buuxin kara doorka uu faarijin doono dhaymanka reer Faransa ee Paul Pogba oo mundiyaalka dunidana kula guulaystay xulka qaranka Faransiiska dhacdadii ka dhacday Ruushka 2018. tababaraha reer Talyaani ee Carlo Ancelotti oo dhawaan laga eriyay kooxda Napolina weli waxaa taagan sheekadiisa ku qotanta kooxda uu qaban doono, waxaana wararka ay tilmaamayaan in mar kale uu soo xoraansan karo xagga iyo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska siiba labada kooxood ee kala ah Everton iyo Arsenal oo macallimiintoodii iska eriyay.
waxaana wararka haatan ay tilmaamayaan in uu kala doortay kooxdii uu macallim u noqon lahaa Arsenal iyo Everton. macallimka reer Talyaani ee 3 jeer ku guuleystay tartanka Champions League soona maamulay kooxa awood ku leh guud ahaan caalamka Yurub ayaana waxay wararka sheegayaan in uu diyaar u yahay inuu gacanta ku dhigo kooxda Arsenal halkii uu qaban lahaa kooxda Everton ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka. haatadasan waxay sheegaysaa in Carlo Ancelotti uu doonayo isla markaana koobaad uu ka dhigtay kooxda ka dhisan waqooyiga London kuna ciyaarta Emirates Stadium ee Gunners. Ancelotti ayaana dhawaan laga eriyay shaqadii uu u hayay kooxda Napoli ka gadaal markii uu kooxda ku hogaamin waayay inay u soo baxdo wareegga 16 ee tartanka Champions League. si kastaba ha noqotee labada kooxood ee kala ah Everton iyo Arsenal ayaana iska kala eriyay macallimiintooda kala ah Marco Silva iyo sidoo kale Unai Emery waxaana ay u baahan yihiin macallim cusub ay helaan. laakiin haatan isagaba wuxuu jeclaysanayaa in gacanta uu ku dhigo koox weyn taasi oo noqonaysa Arsenal waxaana uu u arkaa in uu yahay koox wax badan u qaban kara kooxdani ka dhisan waqooyiga London. guud ahaan barnaamijkan ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. saaxiibayaal wanaga inta aan ku kulmi doono barnaamij la mid ah.